السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا الكسو دواد برامج قاره وانو كو ورئيسان انو مدحوينها بنت لان عبدولي محمد علي قاس وحانو كسو قلنا هاي حرونتا مدحتو يدا اما قالة دا بوصاصو مدنا مدحوين كسو دوو سومالي چنو وابا سنتا جامع سو دوو وقاما هنغيا دولد دا هذا مدحوينها كتا هاي چينو وريلا دورتاي هذا مدلح بالكدو بي كسو دوو دها اني چرسوتو ما أران كرنا محاقبتين أو وقت ك أو يرأوجيس لكن محد نوش شيء كرتاع لغة قاعد سامي سنت. دولا دهرتا لح برضو ما شرت أفر برضو يحوق عليه شرتا. إن لقت لح برضو وقت مكان وردة وقت اللي بين غنيسة. إن إلى حد دولا دوح بضم بيقبتين أما هالنقطة أريمها الدبده أما هالنقطة أريمها جدوح عن كقبرني. إن حق النبات قريه ده. إن ولا صعطايو. إن عدا مركان وتجي إني. قبل كمدوغ وكره فرم قال كعي لقبل أبو جروي إلى قال كعي وحياة الإسباروي ذاك القبار تو ذاك الغلبه وحياة به مثلاً قبل أتجنى وحكم إذا نبت قليدة أرت إن لسوق ذلك إيش الصعد كجديد كأن لا إن لسوقه برع برع الضائيو ذاك نبت كوهي ذلكنا إن قعبر الوقبته رصيده كله هذا وحان الله كله أنا وقت أدق وآه وقتي قبل هذا دلك أي كسرعتي دجال الله يا شباب شباب كوا أيام مركزي سكودة إن بطلان سوغلان وأي خلق لبضن كسبيا ولا سعتان أنت أنت شير سكودة ربي إن دبعتك سمعي ودنا جودي هيسة لقى هرتوي ولا قبته ودنا بين كوي استدبت شو جي كدعي مقالة بوساس ودك ذاتك سكودة إن وحق رعيان iyo kuwa isku dayay inay soo weeraraan gobolka ay ka mid tahay marka in nabadgelyada wax ugu horeeya ah in nabadgelyada la sugo nabadgelyadana gacan bir aan ku qabanno arintaasna runtii guul fiican ayaan ka gaaray ama han noqoto isbaarooyinka la qaaday ama han noqoto shaab la dagaalankiisa ama han noqoto ciidamo birmad ah aan u sameeynay gobolada dalka si ay u sugaan amniga dalka arrimaha marka loo soo tago ijtimaaciga ay kamid tahay ama arrimaha bulshada iyo caafimaadka waxbarashada ay kamid yihiin wala socota dawladdu waxay qoondeys waxbarasho korin loo qaado la tayeeyo aanu hadda boqolkiiba shan maadaama hadda waxbarasho lacag laan dal kama jirto laakiin aanu kor u qaando waxbarashada dhaqaalaha aan ku bixinayno waxbarashada aan kor u qaadno iyo caafimaadka sidoo kale in aan wadankan laga sameeyo maalgashi iyo dhaqaalaha in kor loo qaado si markaas kaabayaasha dhaqaalaha iyo xusuusarka dalku uu kor ugu kaco taasna markaa waxa weeye waxaanu sameeynaa inaannu isku dayno in aanu dalka keeno dad maalgashada ama han noqdaan turkida ama han noqdaan chinese ka ama han noqdaan carabta iyana barnaamijkaas meel fiican buu maraya halkaad boos waxaan u joogaa inaan ku sugo ambassadorki turkiga iyo dad ganacsata oo wafdi hoola socda oo dalka inay maalgashadaan sidoo kale waxaan rumaynaa inaannu haddii midna dhismihii waxa bilaabanaya airportka Boosaaso aanu siinay shirkad Chinese oo leeyahay CCECC oo shirkadaas aan dalka inay yimaadaan ma aha inay iyadu dhaqaale ka raadinayso shirkadu waa shirkadii dhistay weeye jidkan u dhaxay Tanzania iyo Zambia haddana dhisay xadiidka u dhaxay Djibouti iyo Addis Ababa marka ma aha inay iyadu dhaqaale iyo Puntland ka raadinayaan laakiin waxa weeye inay noqoto yaani wada ay ku soo galaan dalka ay ku bartaan ayaan rajaynayna sidoo kale mashruuc hore soo xotisa yaani wala socotaan dub hadda wax bilaaban doona dhismaha airportka Garoowe oo hadda ay assessment team ku horeeyay oo sameeyay dhoba qaadkii iyo inay iyo jaamacadda maakhir iyana way yimaadeen inay bilaabaan mashruucaas laba bilood gudahoodna waxaan u maleynayaa waxa la bixin doona tenderkii lagu dhisay jaamacadda iyo airportka waxaan rabnaa sidoo kale in wadamo badan oo kale waxa jira hadda raba oo aanu hadda rabnaa inaan shisa la galo oo wadamo carabta ay kamid yihiin ay kamid tahay dawladda imaaraadka carabta waxaan rabnaa laftigoodu inay wada yimaadaan oo ay maal gashadaan dhanka dekedaha airportoyinka qaarkood iyo mesela kalluumeysiga inay maalgeliyaan waxaan rabnaa marka in dhankii horumarka kaabayaasha dhaqaalaha iyo wax soo saarkii aanu xogga gelinno waana socdaa barnaamijkan si xoglu xawli u socda waxaan rabnaa dhanka nabadgelyada waddanka nabad ahaado oo meel isku halleyn karo xataa dadka iimaanaya nabadgelyadooda la sugo iyo dhanka adeega bulshadana kor loo qaado sida caafimaadka iyo waxbarashada iyana barnaamijka aan baa ka socda waxa kala socda barnaamijkii ahayd maamul sameynta wala socotaan hadda mesela meelo badan oo dalka ka mid ah waxa ka socda
dhismihii golaha deegaanka mudug waa ay soo dhammaatay. Hal degmo Tawfiiq Mooye inta kale waxaa loo sameeyey maamul, kaasoo keenaysa marka in ay helaan adeeg tiro badan oo hay-adaha qaarkood inay maalgeliyaan. Bari oo hadda aan joognay waa waxaa soo dhammaaday Gumbax iyo Baargaal iyo Balidhidhir, kuwa kalena waa ay socdaan Ufayn iyo isku Shabeel iyo kuwa lamida. Marka dalku dhanna in maamulku gaaro oo maamul baahsan oo isxukun dalka uu ka dhaco. Marka intaasoo dhan ayaa hadda dhowrka bilood aan joognay aanu ka shaqaynaynay, iyo in sidoo kale dad dhibaatada waddanka jirta markan waa la socotaayo 14 bilood shaqaalo mushaar aan qaadan, ciidamadii aan raashinay mushaar qaadan toona ayaa nibi. Taasina waxay keentay marka dhibaato xoog leh oo dhaqaale burbur dhaqaale waddanka ka jira ayaan la soo kowsanay. 28-tii baa la ansixiyay dowladda January, kowdiina waxaanu bixinaynay mushaarkii u horeeyey dalka ee dadka ee shaqaalaha. Si markaasi dhaqaaladu kulli hadduu jeebab gaara galo waxba ma taraya, laakiin in isla markiiba si loo helo injection amase dakhli degdeg oo dadku ay isbeddel ku dareemaan inuu abuurmo, taasa keenaysa marka inaanu degdegno annagoo awoodin inaanu bixino mushaarka hore. Marka dhaqaaluhu waxa yaaba ugu weyn madaxweyne oo dal ama maamul ku dhisan yahay, lacagta halkan taalla iyo sida u shaqaynaysana waa la soconaa. Boosaaso oo iigu dambeysay 6 sano ka hor ma arko qof 100,000 oo jeebka ku wata. Lacagti mobilee ku jirtaa barnaamijyo sahal iyo waxyaabo kale lagu sameeyaa, miisaaniyadii dowladda dollar bay maraysaa. Maxaa siyaasad ah oo dhaqaalaha dalka lagu horumarin karaa oo ma u qorshaysan dowladdaada inaad samaysaan haddaa lacag samayn lahayd? Arrintaasi arrin socon karta horta maaha. Waddan hadduusan lacag lahayn ee lacag aysan jirinin dhaqaale soconayaa ma jiro. Retail waxa la yiraahdaa businesska oo dhanna waa u joogsanaya, amase retail ganacsiga Soomaa ganacsiga yaryar ganacsiga kooban yar ka ah waddankan taas u badan yahay. Dima jiraan shirkado iyo hal wholesalers oo tiro badan waddanku ma laha, waa ilaa 10 baa laga yaabaa ama 8 iyo 9 inay yihiin. Marka ganacsiga dhamaa wuu joogsanayaa haddii aan la helin idaqalina, waa joogsanayaa haddii aan lacag shilin Soomaaliya. Dowladda way qorsheysan tahay inay hesho lacag shilin Soomaaliya. Qaabka doontaba ku heshay waa lagama maarmaan dalku inuu helo lacag uu ku shaqeeyo. Lacagtu waxa la yihahdaa waa Greece-ka, maagta waxa la yihahdaa baabuur ku soconayo wuxuu leeyahay olyada uu ku soconayo taayirku ku wareegaya weeye. Haddii la waayo marka olyadii dhaqaalihii baabuurkii ma soconayo, dhaqaalihiina hor u marimayo. Arrintaas marka arrin aad dhib culus dalka ku haysa weeye. Qorshe ayaana ka leenahay anaga iyo wasaaradda maaliyaddu ee dadkana usoo bandhigayna insha allahu, waa rajeynaynaa inay isbeddel dollar lacag anagu aana samaysano aan dhoo kontrolin oo aana shaqo ku lahayn dollar ah. Haddii la yahay dhaqaal hal dollar isgareeyo waxa weeye siyaasad dhaqaale ma yeelan karnaba. Marka arrintaas isbeddel bay u baahan tahay degdeg ah, waana ka hawlgalnaa insha allah. Waxa ogsoonahay in Puntland meesha ugu badan ay wax ka soo galaan yihiin boosaaso iyo dekedaas. Maxay tahay siyaasadda dowladdaada ee ku aadan in la abuuro ila kale oo dalka wax ka soo galaan maadaama doon kaliya lagu xirnaan karin? Runtii arrintaas wasaaradda maaliyaddu hawl adag bay ka haysaa hadda. Buug wax yaa soo saaray la yiraahdo tax framework oo ah qaabka waddanka canshuurta loo sameynayo iyadoo canshuurta dadka loo la difayo, loo yacni laga khafiifinayo. Sidoo kale canshuurta macnaha waxa weeye laba siyood baa lagu dhaqaalaha lagu baahiyaayo ama dakhliga lagu kordhiya. Waxa weeye inaad mar walba canshuurta reedka aad qaadayso oo dadka aad saarayso inaad haba kor u qaado dadka ay dhibtoodaan, taasi marka suurtagal maaha. Waxaan sameynaa marka katartan baan kula jirnaa Berbera, tartan baan kula jirnaa Xamar, tartan baan kula jirnaa meelo kale. Marka in la baahiyo waxa tax base-ka amase in la ballaariyo dadka canshuurta bixinaya inay ballaartaan amase canshuurtu ay meelo badan gaarto, waxaan ma kor inaan u qaadno marka canshuurta bariga in kor loo qaado, in shirkadaha iyo dadka madanada waddan ka shaqeysto oo faa'iido badan ka helahay ina waxa la rabaahay ayeesaan wadaniyad bixiyaan canshuurta ku waajibtay. Sababtoo qofku ma uu rabi karo, ma oran karo waxaan rabaa caafimaad, waxaan rabaa iskuul, waxaan rabaa nabadgelyo, waxaan rabaa jid wanaagsan, haddana canshuur bixin may suurtagal maaha. Marka waxaa loo baahan yahay dadka Puntland inay gartaan in canshuurtu ay waajib tahay, sharcina tahay, qofkii aan bixin uu dambiilo yahay. Laakiin waxaan samayn karaa oo kaliya waxa weeye in dadku ay noqdaan inay la tartami karaan ganacsatada kale ee meelaha kale ku nool, canshuurtana laga khafiifiyo. Laakiin waa waajib in canshuurta ballaarato, canshuurta birigana kor loo qaado, ama ha noqoto canshuurta gadida, ama ha noqoto canshuurta wax soo saarka excise tax-ka, ama ha noqoto canshuurta faa'idul faa'idka wax la yiraahdo oo a profit-ka la sameeyo. Marka nin sameynaya 100% profit ama faa'iida ama 100% 60% ama 100% 50% 100% 20%
haddana aan ogolaa inuu 200% ama 300% dowladda sii yahay haddii loo jikmaa cashuur wadankuna saa kuma shaqayn karo dhaqaaluhu waa dumaya marka waa laga maarmaa sababta waxa weeye lacagta uu bixinaya laftigeedu dib bay ugu laabanaysaa dalka ku laabanaysaa ila dowladda ay jeebka gashan mayse dib baa loogu celinayaa marka xataa lacagta laftigiisa jeebabka dadka ee dib ugu soo laabanaysaa moogtahay waad qaadaysaa laakiin dib baad ugu celinaysaa waa gartay wareeg bay gelaysaa lacagtu waxaan ku weydiinayaa marka aan laga tago dhaqdhaqaaq aad samaynaysaan iyo xirfadaha kale adeegsanaysaan si aad u kordhisaan dakhliga dalka ma jirtaa dalka dibaddiisa aaday xiriiro badan baa leedahay oo waaga ra-iisul wasaare ahayd dad badan bay istaqaaniin ma jirtaa wax kale oo aad ka filaysaan kaabid lacageed oo bannaanka ah waan rajaynaynaa wayna jiraan dal iyo dowlado badanaaba waxa la yidhaahdo horumarka mashaariicda oo kale masalan wadamadu badanaaba waa ay fududahay si loo raadiyo oo hadda maalan waxaa u dambeysa lacagta hadda dowladda Jarmalku nagu deeqdo ay 320 milyan dhibic 5 euro ilaa 3 milyan oo dollar cadaan baa dhigisanaya mada oo mashaariic laba waxaan la yiri waxaa samaysataan laba mashruuc oo lacagta lagu fuliyo waxaan codsanayaa lacagtaasi in la geliyo biyaha iyo kaabayaasha dhaqaale infrastructureka sida jidadka iyo airportooyinka iyo dekedaha iyo marka sababta wadanka waxa ugu daran hadda ka jira waxa weeye dowladdu iyadu ma maamulayso laakiin towjiihaad bay samaynaysaa meelaha aan rabno in la geliyo ayaanu tilmaamayna iyo mashaariic ayaanu sheeganayna waxa ugu daran hadda maalan markaa socdaalka aan marayo dalkaan ku marayo waxay ahayd oo aada looga cabanaya waxa weeye waa jid iyo biyo marka inaanu gashano waxyaaba wax ku ool ah wadanka wax u qaban kara marka markii mashaariic la yiraahdo way sahlan tahay si loo helaahay dhaqaalo wadanka la gelayahay waad codsan kartaa iyo waad laakiin marka laada budgetary support kaasha dowladda la siiyahay waa dhib badan taas lagu helo haddana laftigeeda ma rajeliyin insha allahu oo dowladaha qaarkood waxaan rajeynaynaa inay aan wuxuun laga helo diiraha yiraahdo waa tahay sacaadada madaxweyne waxaan u gudbayaa intaad xilka haysay caqabadaha kaa horeeyay maxaa ka xusuusan kartaa oo qofku markuu bannaanka ka taagan yahay siyaasadda waxaa laga yaabaa inuusan arag wax badan oo u arkayo qofka markaa xilka haya ballanqaadyo badan baa samaysay markaad loolanka ku jirtay doorasho waxyaaba badan baa sheegtay inaad samaynaysid gudaha hadda ku jirta adaa dalkii madaxweynaha oo hawshii fulinaya maxaad is oran kartaaba arrimaha sida waxyaaba ma jiraan aad aaminsanaydeen inay si yihiin oo hadda aan ahayn ha waxyaaba badan baa jira oo hadda aan rabo inaan runtii dhowr waxyaaboodba horta ugu daran mid waxa weeye dhaqaale xumada wadanka ka jirta burburka dhaqaale wadanka ka jira ilaa xadkan inuu leegyahay anagu runtii ma aaminsanayn laakiin waxaad moodaa total waxaa dhacay economic collapse runtii oo aada u liita wax soo saarkii oo yar marketkii suuqii badeecadeenna oo kooban oo maalan hadda maalan dhulkii la geyn jiray koonfurta iyo waqooyiga iyo galbeedka iyo runtii aada moodo in isa soo xiray iyo oo yani dhaqaale xumada yani heerka ay gaarsiisan tahay waxaad moodaa inay tahay inay ka weyn tahay intii qabay marka waxa ugu runtii ugu weyn hadda aan caqabada ugu horeysa oo naaysan tahay waxa weeye arrimaha dhaqaalaha iyo institutionka dowliga ahaa aad moodo inuusan runtii uusan jirinin taas ayaa keentay marka fiiri waxaad u baahan tahay hay-adihii fulinta heekalkii dowladnimo inuu si effective u shaqeynayo marka shaqaale iska batay ciidamo laftigoodu tiro badan oo aada moodo inaysan laftigooda urursanayn oo aada moodo inay marka la eego numbarka iyo sida effective u yihiin ay aada u kala suu fifcoon yihiin ay aada u kala duwan yihiin ma rab inaad tv arrintan aada walaha uga hadlo laakiin runtii dhab jirta weeye marka in dib loo sameeyo reform aan subinno marka waxaan ku baaqnay afar reform in la subiyo amase afar isbedel oo degdega la subiyo mid waxa weeye wax leedahay security sector reform amase in dib u habeyn lagu sameeyo ciidamada waxyaha amniga dib u habeyn dhaba inay ka dhacdo la sameeyo in dib u habeyn lagu sameeyo qaabka dhaqaalaha loo maamulo public finance management oo hadda hay-adda lacagta adduunka world banku IMF World Bank ay rabaan in naga taageeraan oo barnaamijkaas dadku aad buu socdaa si xawli ah oo lacagta qaabka revenue-gu dalka u soo galay iyo qaabka u baxayso labadaba in la maareeyo si fiican loo maareeyo ta saddexaad waxa weeye dhanka cadaaladda dad moodo runtii burbur cadaaladeed baa dhacay oo aada iyo aada aqoontii cadaaladda oo liidata iyo iyo cadaalad fulidda laftigeeda oo aada u hooseysa marka maxkamadaha in dib habeyn lagu sameeyo oo isbeddel dhabi u dhanka maxkamadaha iyo cadaaladda uu ka yimaado iyo in loo sameeyo wax la yidhaahdo civil service reform oo ah shaqaalaha dowladda dib loo habeeyo wixii aan loo baahnayn inay meel kale loo diro
in la yareeyo shaqaalaha iska tirada batay oo under employer ka aan shaqeynin laftigiisa la koobo oo la yareeyo in qofka shaqaalaha la qorayo laftigiisa lagu qoro criteria iyo baahi jirta lagu qoro laakiin shaqaalaha un tirada batay la iska qorayo uu yaraado marka reform dhaba laftigoodii training loo sameeyo waxyaabaha badan mesela hadda marka Ethiopia joogay aan ka hadlayna dowladda Ethiopia wax ka mid ahayd in waddankeena aan ka soo bindho waxa la yiraahdo Civil Service Institute oo ah college ee wax lagu baro shaqaalaha dowladda lagu baro maamulka maaraynta sidii ma garanaysaa sidii damteenay oo kale yani meel dowladda shaqaalaheedu tabar ay ku qaataan inaa xirfad ka dhaxlaan in la sameeyo marka waxa weeye burburka iyo sidoo kale burburka maamul ee dalka ka jiray oo gobolada qaar ka laftigoodu ay ahaayeen banoo maanislaan midalan runtii ahayd dhul aan shaqada dowladdu kuleen aad muddo midalan mudugo kale ka mid ah inuu aan tagnay oo amni dowladdu inaysan ka jirin uusan maamul ka jirin yacni aad u hooseeyay nabadgelyo aad u hooseysay marka waxaasoo dhan waxay caqabado runtii aanan filaynin inay jiraan laakiin insha allah mid walba tartiib tartiib ayaan uga gudbaynaa howlahaasna si degdeg si fanaagsan oo xawli ay u socdaan dowladda gaar ahaan golaha xukuumadda aad soo dhistay adigu wasiiradaada waxaa ku soo dartay laba wasiir oo ka yimi beela aan hore Puntland wasiir uga heli jirin baahinta nooca leeg ee maamul maxaad ula jeedaa dadka aan maamulka aan ku soo daray runtii dabcan dad waxa weeye ay ood wadaag isir wadaag labadaba ay yihiin Puntland tirsanayana in ay ahayd in lagu xuso maamulka dowliga ee Puntland iyadana sidoo kale waxay ahayd in la ballaariyo Puntland wadda qoqobka ay ku jirtay ay ka baxdo oo meelo aysan gaarin heer u gaarto ayaa loo baahayaa marka dabcan waa la socotaan dadka qaarkood bilowgii markii Puntland la abuurayay inay kasoo qaybgalaan bay ahayd laakiin uma suurtagalan waqtiga ayga ama ay raftay diyaar uma ahayn inay kasoo qaybgalaan maamulka Puntland laakiin hadda diyaar bay yihiin inay kasoo qaybgalaan waana laga qaybgelinayaa waana laga sii ballaarinayaa Puntland inta ay tahay laakiin madaxweyne baahin maamul hadday idinka tahay siyaasadda sidaas ah ama baahin Puntland inaa baahinaysaan waxaan la fahmin baahinta ka booday gaalkacayo oo beelo kale xitaa qaybto degan oo aadan wasiirada ku soo darin oo aaday Kismaayo iyo Jigjiga dadka soo jeeda yaa yiri marka Jigjiga dadka ku nool ma degan imisa hadda dadka aad sheegayso Jigjiga boosaso kula joogta waa degan yihiin dhulka aad bay u degan yihiin una joogaan marka perception hadduu jiray shir inaysan deganaan jirin Puntland maanta dadka qaarkood bay kaga badan yihiin beelo Puntland ku cabdisuuligood joogay ay maanta ka badan waana joogaan qabka doonana ku yimaadaan marka qof kastoo Puntland jooga oo ka shaqeysta oo degana daxaq buu leeyahay inuu ka qayb galo maamulka dowliga waxa iiga warantaa socdaalka ku tagtay bariga gaar ahaan deegaamada fogfog oo hadda qaybtu ay taabatay laakiin si yarado soo koobaya maxaad sheegi kartaa haddii lagu weydiiyo maxaad soo aragtay runtii waa waajib dowladdu inay dadkeeda gaarto dadka iyo dowladdu isbartaan khasmaa madaxweyne uu tuulo kasta tago laakiin madaxda dowladda ama wasiirada ha noqdaan ama madaxweynaha kuxeenka ha noqdo ama ha noqdaan xildhibaanada ka soo jeeda goboladaasi waxaa rabaa dowladdu inay dadka u adeegtaan rabaa dadkan u dhowdahay dadkana baahidsa ka warqabto marka in dhulka qaar weligiis aan la teginin aan madaxweyne uusan tagin oranayaan maanta noogu horeysa madaxweyne runtii wax la yaab la weeye sababta walaal waxa weeye qofka garowa jooga ama galaxi jooga ama boosa jooga xamuud jidkaas dheer ayaa dowladdu ku soo carartaa xuquuq la mid ah ayay leeyihiin dadka ku nool gobolada fogfog ee laamiga ka fog marka dadkuna isku waajib waana isku xuquuq marka in loo tago la wareysto xaaladooda laga warqabo si dhaba loo ogaado waa lagama maarmaan wax badan baan ka soo baranay waxaan ka soo baranay dhulka iyagii inuu yahay dhul barwaaqa dhul khayraad badan leh fikirka laga haystaa inuu yahay fikir aad u ka duwan ayaa runtii aan ku leeyahay ka soo qaad laftigiiga barasho badan bay yahay dalkayga inaan barto dadkayga soo barto dhanka kale waxaan moodaa runtii aan aad ugu ammaanayaa dadka aan soo arkay waxay ahayd dad waxay ahaayeen dowladnimo ka quustay ama dowladda ka quustay oo ay isku tashaday wax badan qabsaday iskuulada ayagaa dhistay isbitaalada ayagaa samaystay jeedka ayagaa dhista waxay aad yahay adi yacni ka taageertay mooye wax badan dowladda uga tagay marna ma aysan jirin marka inaan ogaano baahidooda inaan runtii soo ogaano waxay qabsan karaan kuna boorno kuna taageerno laga soo dhiso maamulka dowliga ahaa intaas oo dhanba waxay ahayd ujeedooyinka aan u tagaynay goboladaas runtiina aad baan ugu faraxsanahay inaan tagay in badan oo kaba ka badan waa tagi doona insha allah waa tahay waxaa tagtay bari iyo midug iyo karkaar qaybo ka mid a sool iyo sanaag dadka degan bay isweydiinaya sababta madaxweyne u booqan lahay waa tagaya sool iyo sanaag laa shak insha allah
waxaan ku weydiinayaa markaad ololeynaysay waxaad tiri dhallinyarada door muhiim aan siinaynaa oo dowladaha ama maamulka waxay noqon doonaan dad firfircoon. Hadda wasiiradaada qayb waxaa ka mid a dhallinyaro ah oo aad ku soo dartay guddiyo mise maasuq iyo waxyaaba badan baa samaysay, maxay ka tari karaan afar ama shan qof oo dhallinyaro ah oo golo wasiiro lagu daray, maxay u saamixi karaan dhallinyaro badan oo haddana banaanka taagan oo weli sidii shaqalaan u hayso? Ma jirtaa siyaasad cusub oo dhallinyaradaas inayd ugu dhisisa? waxaa weeye horta dadka dalka ku noolay 70% dhallinyaro weeye. Dhallinyaro waxaan oan karaa dee waxaa u dhexeeya waxaa weye 16-35 si adduunka la yidhaahdo. Dhallinyaradu marka maamulka hadda waa ka qayb gelinay oo 123 midna maaha, waa badan yihiin dhallinyarada ku jirta ee wasiirada wasiir ku-xigeenka marka la isku daro dad yar maaha. Taas waa maamulka dowliga ah oo dee siyaasaddii weeye. Hadda maamulka soo socda ah mathalan dee in agaasimayaasha guud, agaasimayaasha waxyooyinka, maarayaasha in dhallinyaradu ka dhex muuqato waa yacni qodob muhiima ayuu noo yahay, sababtoo ah number one mustaqbalka dalka iyaga future-kii weeye wayna istaahilaan inay ka qayb galaan maamulka dowliga oo la baahiyo oo ay ka qayb galaan. Marka waxaan rajaynaynaa hadda mathalan markaan dhisaynay councilada oo gobolada kasoo dhisnay badi dadka kusoo baxay councilka hadda oo golaha deegaanka kusoo baxay golaha meelaha kasoo dhisnay dhan kula dhallinyar badidood waxaan oran karaa 60% dhallinyaro weeye dadka la doortay iyo dadka wax hogaaminaya. Marka waa leeyihiin doorkoodii, waana u ogol lahay, waana ay qaadanayaan dee laha yihaahdo. Marka maamulka wasiir keliya maaha, ilaa maamulka hoose waxaan rajaynayna inay ka qayb galaan. Waxaa jirtay in aada la isu weydiinayay dowladda qaabkay u shaqaynayso, ma waxaa la oran karaa dowladdaada qurba joogtaa ku badan? Cabdiweli, sidaas ma kula tahay adiga? Dowladdii ugu yareed ee qurba joogtu ka qayb gasho weye dowladdeeda, nambarkana hadda waa tirin kartaa golaha wasiirada, hadda un baa la qiyaasi karaa tiriya oo dowladdii ugu horreeyey markaad u qiyaastaan iyo tayada inta la tiriyo percentage-ka amase boqolleyda imisa dowladda ah local, imisa ah qurba joog, dowladihii kale idinkaa raba xisaabta inta qaadataan inaa isbarbar dhigtaan. Marka homework-ga adigu qaado, jawaabtana noo soo celi. Waxaan ku weydiinayaa su-aal kale oo la xiriirta arrimaha dhinaca xeebaha badda oo maantana aada ugu hadashay jiriifka iyo dhibaatooyinka uu leeyahay oo aada u dhaliishay. Haddana waxaa ogsoonnahay inay jiraan maraakiib shisheeye oo inta badan badaha Soomaaliya ka qowleysta. Madaxweynihii Puntland baa tahay, marna xiriir mala samaysay beesha caalamka oo aad kaga hadlaysid ammaanka iyo gacan ku haynta xeebta sidii idinka laydinka dambayn lahaa? Meel kasta iyo fursad kasta aan helo arrintan kaga hadlaa. Ilaa waxaan xasuustaa warkii aan prime ministerka ahay oo press conference-ka aan la sameynayay prime ministerka ama ra-iisul wasaarihii dalka Ingiriiska, su-aasha la weydiiyey oon ka jawaabayay waxay ahayd su-aasha iyada ah waqti hore ahayd mudlan keliya maaha soomaali dhamaan ka hadlay. Marka iyada waxa weeye dhuntii waxaa ku socda burbur dhanka ah dhaqaalihii la xiriiray kalluumaysiga ayaa kalluumaysatadeenni way burbureen, dhaqaal xumo weyn baa soo wajahday, kalluunkii waa yaraaday, baddeenni jarif baa ku socda. Waxaan qarsoodina ma aho dee waa la ogyahay hadda hay-adda la yidhaahdo IMO International Maritime Organization saldhigeedu yahay dalka Ingiriiska way ka hadashaa statistics mathalan imisa kalluun ah ayaa Soomaaliya sharci darro looga qaata, 300 million ilaa 400 million ayaa la yidhahda, dad badan baa xataa yidhahda ilaa $1 billion kalluun ah laga qaata xeebaheena Soomaaliya marki isku daro Puntland yani keligeed maalakin xeebaha Soomaaliya oo dhan. Kheyraadka Puntlandna badda Soomaaliya waxaa la socotaan 3,300,000 oo kilomitr weeye, 1,440 kilomitr Puntland weeye, waxa weeye waa boqolkiiba ku dhawaad 40 badda Soomaaliya Puntland bay ku taala, ama noqoto badda cas ama noqoto Indian Ocean-ka. Taasaa keenaysa marka jariifkuna inuu ku bato dhulkeena maadaama uu yahay dhulka ugu khayraadka badan Puntland uu ku yaallo xagga marine resources-ka. Marka in laga hawlgalo dhowr siyaasad uga hawlgalaynaa waxa weeye inaan la dagaalano jariifka oo si sharci loo dagaalano, sifo sharci ah oo ay tahay inaanu ciidamadeenii badda aanu hadda xoogga gelino oo ay imkaaniyaadkii iyo doomihii iyo qaabkii u difaaci lahaan baddeena in aanu aada loo kordhiyo tayadooda iyo tiradooda labadaba, sidoo kale in shuruuc adag laga soo saaro jariifka iyo wixii lamid ah, iyo in aanu international community-ga yacni kala hadalo kuna boorino in ay ilaaliyaan baddeena. Burcadbeed waa dhammaatay, laakiin waxaa bedelay burcad kale oo ka sii xun oo ah
شريف كبدة أرك يعني ما أنتنا وحنا كلنا واقعي إن كلوميسا شرع درهذاه ويهي مصيبة قرن ساسنا أدرس كرين مهمة إلى هذا هنا أنا سين وزارة كلون كلفت جاها إن أود يدي يتيا يدي يو شغل يدينا كرلو قادو ويانا إكهول قشر أرين تيا ذا مركا فنتي هدي أنا إلى شنو حوله هنا بدأ نكري يعني غفران وحصوصار كأن ودد كأن ردان أي فنتي وحبدا أنا مشغع بورس أما دقالة كرقاس دقالة وحبدا محليه لكان كلونك بدن xirirka dawladda ee federaalka iyo Puntland dawladda adiga ka horaysay ee ma fiicnayn heer wuxuu gaaray maamulka xiligaas ee Cabdiraxmaan Farool oo hoggaaminayay ku dhawaaqay in xirirka uu jaray ee hadda sidee isku yahay xirirkan ee anoo mar walba waxaan ka hadal loo xaweeyay ee dawladda federaalka iyo dawladda Puntland mar walba waxa wanaagsan in xirir fiican leeyihiin ee anagana waxa naga go'an inaan xirir fiican la yeelano dawladda federaalka soo to xawey anagana wax badan baan nooga baxsoomi kara oo yacni ay ku way kartaa dawladda Puntland iyaga laftigoodana haddii san xirir fiican la yeelan anaga laftigood wax badan ba ka ka bii kara ee laakiin waxa la isku hayo oo dhabtaahi waan si dhab ah oo adag looga wada hadlo ee Puntland waxa ayada xuquuq xaq ay u leedahay dowlad Soomaaliya federaal bay ku heshiisay federaalkuna daqab ku shaqeeyo qaab la yaqaan oo waxa waajib ku ah iyo waxa xuquuq ay leeyihiin goboladu waa wax cad weeye marka arrimaha dastuurka arrimaha federaalka arrimaha khayraadka dalka deeqaha dibadda ka imaanaya waxaas oo dhan waxyaabaha qaybsiga awoodeed awood qaybsiga yaani wax la yiraahdo power sharingka waxaas oo dhan si dhabanta loo fariisto in lagu hadlo weeye ana waxa uu saaray guddi wada haajood ayaa golaha wasiirada u saareen guddigi waa diyaar markii ayagu ay diyaar noqdaan oo ay rabaan in la fariistaan waa la fariisanayna waa hor dhigayna waxa anagu aanu ka rabno federaalka iyo waxaan xaq u leenahay iyo waxa bottom line ka waa nambarnaba walaa ay sidoo kale ma jiraa labada dhinac isoo dhaweyn ma jiraa dad inay kala daqaaday ama beesha caalamka ilaa xad ku sareeya hadda waqti waxaan filaynaa inuu noo yimaado ra'iisul wasaaraha Cabdulla Sheekh Axmed oo aniga waa nin aan isnaqaano saaxiib aan ahay marka in laga wada hadlo markay noo yimaadaan ama ama budaha lagu wada hadlo ama marka lagu wada hadlo in la soo yimaado oo la wada hadlo la wada fariisto ee waxaadna lagu kala tago hadii marka ay buriyaan wixii lagu heshiiyay federaalku ay buriso dabcan de Puntland constitution bay leedahay ee uu ogolaanayo wax badan siinaya noo ogolaanayo inaan madaxweynaha waxyaabaha la isku hayo oo hadda ka hor Cabdiraxmaan Farool aan wareystay iyo adiga oo murashaxa in isla soo qaadnay waxa kamid ah waa dastuur dastuurka qodob laga bedelay bay Puntland leedahay in dawladda federaalka Soomaaliyana in arintaasi golac fiican ku miisay gudbin hadda la joogo waxa jira guddi shan ah oo wasiirka dastuurka u magacaabay arrimaha dib eegista dastuurka guddidaas oo xubinta ugu horeysa caasha geeday kasoo jeeda Puntland marka waxa ku weydiinayaa markii guddida la magacaabay adiga madaxa tashay waa laga tashay guddiga caasha geelana anaga magacaabnay in nooga qayb gasho guddiga isaga ah laakiin waxa guddigaasi dabcan shaqay leeyihiin laakiin waxa ka muhiimsan waxa weeye anana waxaan leenahay wasaarad dastuur iyo federaal oo anagu aan leenahay marka waxa guddigaasi hawsha u qabanayaa haday tahay hawl Puntland ay ku wanaagsan tahay oo anfacana waa walan gud wax wanaagsan weeye hadii ay tahay wax ka hor imaanaya anaga dantayada iyo dastuurka iyagana dabcan de anaga waxa jawaabaan ka bixinayna cad caashageele waxa tiraa anaga magacaawnay ma yaa adigu kula soo xireen wasiirka dastuurka kula soo xireen mise madaxweynaha anaga magacaawnay caashageele waa tahay waxa ku weydiinayaa markii ololaha aad ku jirtay loolanka doorasho waxa tiri Puntland waa qabanaya haddii aan guuleysto shan sana si fiican u hagaajinaya qurux iyo waxa ka dhigaya qaab kadibna waxa tiri isma soo sharaxayo arrintaas ma isbedeshay may sideedii weeye shanta sano Puntland waxa weeye ku talgalkayga waxa weeye shanta sano Puntland in horumar la taaban karo aan gaarsiiyo insha Allah waan rajaynayaa Ilaahay idinkii anigu dadaal baan nafaran iyo daacadnimo aan la nimaadno inta kale deesida aan horaba u yiri waxa weeye yacni weynaha loo diinay isaga ayaa idinkii waxba ku ahanayaan laakiin anagu wax yacni dad dambo aan kale yahay iyo saan go'aankaas aan u qaatay weeye shan sano ka bacdi Cabdulla Musharax ma aha mana noqonayo laakiin waxaan rabnaa Puntland oo horumartay Puntland isxukunta Puntland oo dimuqraasiyad dheeri ka dhacday Puntland oo dadku ay iyagu codkooda wax u gooyay oo one man one vote ama one person one vote hal qof hal cod wax ku soo doorata isxukunta
maamul fiican samaysata haykalkeedu institutionska dowliga ahay uu dhismo ayaan rajaynayna insha allah inay dhacdo. warbaahinta qaar soomaalida aad waxay u qoreen khilaafaad jira adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkaaga iyo guddoomiyaha baarlamaanka, arrintaas madaxweyne weli meel la kagamaad hadlin, adoo soo koobaya maxaa kooday wax ka jira hay ma jiraan xiriirka u wanaagsan baa naga dhexeeya aniga madaxweynaha iyo rasul iyo guddoomiyaha baarlamaanka. 2016 waxaa la qorsheynayaa in soomaaliya ay ka dhacdo doorasho oo aada loo qoro madaxweynaha puntland wuxuu ku socdaa soomaaliya. maxaa ugu jawaabisa puntland baan aniga dooratay, puntland baan u dhaartay, puntland ayaana hadda ay tahay inaan anigu madaxweyne ka ahay wax ujeedaa oo kale oo aan leeyahay ma jirto. shantaas sano dadkayga ay doorteen ayaan u shaqaynaya ayaga anay horumar gaarsiinaya insha allah. ugu dambeyntii waqtigaaga firaaqada ah dadku janis bay leeyihiin, madaxdu waqtigooda waa iska ciriir, markaa janis heshid maxaa samaysaa? hadda firaaqada ma heshaa wey horta mar waa rajaynaya, waa rajaynaya maya dabcan hadda ma jirto runtii madadaal ma jirto oo 24 hours waa shaqaynaynaa oo shaqadeedu aad bay u badan tahay. laakiin dabcan inaan wax qoro iyo inaan wax akhristo intaba waa ay tahay hobigaygu iyo inaan dee maalan newska iyo joornaalada iyo laakiin kusoo waqti aan u helinin. hadda maalan waxaan rabay buuggayga hadda aan wadaa aan qorayay oo hadda gabagaba maraya, marka hadda isaga ayaan waqtiyada inta yarta oo firaaqada aan helo anaa ugu mashquulay sidii aan u dhamaystiri lahaa. Fariintaada ugu dambeysa? Fariintaada u dambeysa waxaa weeye waxaan u rajeynayaa insha allah puntland wanaag iyo horumar iyo midnimo. saan sheegana waxaa weeye anagu kulley ujeedadeedu waxaa weeye midnimo, cadaalad iyo horumar inay puntland hesho. inta inaan ka wada shaqayno insha allah dadkeegana waxaan ugu baaqayaa inay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo amniga iyo horumarka dalka iyo midnimadooda oo ay adkeeyaan oo wanaajiyaan. khayr iyo guul baan u rajeynayaa. waa tahay aad baa u mahadsan tahay. intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa waraysigii gaarka aan la yeelanay madaxweynaha puntland cabdiweli maxamed cali gaas oo aan kusoo booqday qasriga madaxtooyada puntland ee magaalada boosaaso ee xarunta ganacsiga ee gobolka bari. waa jaamac dibiraani maxamed deeq cabdallah iyo weliba cameraman damdam oo guud ahaan ba idin salaamaya. saacad madaxweyne aad waxaan kaaga mahadcelinaynaa waqtiga, qadarinta, tixgelinta iyo intaad aad baa masda jaamac soo dhowo walaalkiis.